كاتب يقول عشان سامكم ما جسرين في كذا بارو جسرين ثانية كذا تم عاني نسي وده كوعس هذا تو واحد كوعس تو واحد نسي فرق الله كان ما أنتوا كريين سك قاتين ما قد تعطوا قرار تدان قلت الحمد لله وحرنا يا كم كبيان قاسة يا يشك فينا شوفنا ها شراب كذا ما أنتوا كريين يدا ورا لحرة لحرة كم تاني أنا كوكين يري ما أنتوا هاي كم تاني كان سي باي أحوك سمين كمال ما أنتوا كريين سي أنا ما أنتوا كريين لا عاش فرق رتاد رتاد ما يكفوش ما يشتري ورا سايسكو كان ورا waa sharaab yar masuuday tii taa gabadhu diray tii soo wadaa ne mid kale miyey gartay tii war ma xukuday waxida iyo saa suug shoodi la tana fintagmi saa suug shoodi furka ka dhaw kara yeesay fintagmi war ma fintaga ku dira markaa ya aani waa ku la fintaga ku dira nimi mid kale mar bac kugu soo diray aniga bacna kugu soo diray saa suug shoodi bay way ka taat taana maadu kaada timsaas kugu soo dhiibay may aadidi iyo buha in iyo baxdinay taana ala laakin abay soo ma kala kala kaaga yaa soo taa baragna ma hayu dhaan waan ku fayo inta hayu muxsan im laban qaan kreen fuqan liqi gaad taana midjiro ina maxamed ki yaraade ee nee soo jiiday ayar istaan yar gusho wariya ah mas baa ka soo cabta wadaadka may amma ku qubtay nyaa ku fin maxaa ku fin haaro ma dhana xidha qayn ugu waajib tahay ha imi ka shibiinto dhamaan ku diray lacag baan ku dhigay gabadha uu shaabax kugu diray gaajoor sa qalqalaysay meel waxan ku diray alla irma ma ma dhaa ma dhaa mar ma tumar ma dhaa ma ku faa miyana fuqo u dhix mar ma ku faa maxay ku riday ma caay ku taagnay miyana fuqo u dhix ma caay ku taagnay inta ma la galay waa ruuxa ma dhicay waa lacagti maxay ku wiiday quraarad ma ka dhacay ma ka diwaan qabta eeg waan haf qabta saaban su qabto gaantii mi qaxwaan ku xun dig iga dig iga dig taa biskud baan u seebiyo da da biskud baan u seebiyo akan habad habad ee qashan ka xun nadaafna nadaaf nadaafna aan nadaaf aan yar go'a sadaa qashan san qashan iyo qari iyo qari da ha warnaa warba allina allarina in ma side wala man iska doonta anigu ninki shaqay waxaan dhan dhalay maanu nigaahay nadaaf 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 waxa dhalay nadaa baraaya baay wantaa jago ay antaa finto kale madres wadida ya warida furdo aragaa giga karmaanta yana ku toogan kadu ka gabadha iyo iyo si kala duha kala duha wax mu waraaba xagga naaya war gabadha la iska xilla khurisa mu waraaba ma yaran wax kale soo wada fatay khurisa anuu wana qana wax kale soo wada aan digeen iska jog iska jogana baxay